kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaadda wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid a waqooyiga dalka Ethoobiya dagaalo hor leh ayaa dib uga qarxay, iyadoo milatariga dalka Ethoobiya uu isku ballaariyay gobollo aad u tira badan oo waqooyiga dalka Ethoobiya. Xoogga TPLF iyo dowladda Ethoobiya ayaa si weyn u sii kala fogaanaya, iyadoo dowladda Ethoobiya ay si weyn isha ugu hayso dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigray. Iyadoo xoogga TPLF waa ciidanka loo yaqaana TDF ay roondooyin waaweyn ku sameynayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigray, iyadoo laga baqayo inay mar kale isfara saaraan ciidamada Ethoobiya iyo xoogga TDF oo waayadii dambe si weyn isu dhex maraya ama colaadii ayna ka dhaxaynin. Sidoo kale ciidamada OLA dagaalada xooggan kula jira dowladda Ethoobiya ayaa sidoo kale sheegay inay ku dhow yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethoobiya, deegaano ballaaran oo magaalada caasimadda ku hareeraysanna ay ciidamadoodu ay ka dhadhaaqayaan. Milatariga Ethoobiyana ay hubka dhigis aad u ballaaran ka sameynayaan meesha ra-iisul wasaaraha dalka Ethoobiya Dr. Abiy Axmed uu sheegay inay cududda ciidan ee Ethoobiya ay leedahay ay gebi ahaanba amniga qaaradda Afrika ay qayb liba xala ka qaadanayaan, isagoo sheegay ciidanka Ethoobiya inay gebi ahaanba sooqi qaban doonaan xoogaga sida weyn ugu horjeeda maamulkiisa, iyadoo la ogsoonahay inuu ra-iisul wasaaraha dalka Ethoobiya Dr. Abiy Axmed uu madaxweynaha dalka Eritrea uu fariin culus u soo diray, uuna ku sheegay hadday Ethoobiya ay joojin weydo faragelinta ay ku hayso biri dalka Eritrea inay Eritrea ay tallaabo culus qaadi doonto. hase yeeshee su-aasha meesha taalla ayaha Abiy Axmed awoodda uu ku faanayo ciidamada Eritrea ka dhadhaaqa waqooyiga Ethoobiya ma tallaabo laga qaado ama gebi ahaanba ma laga saaro dalka Ethoobiya? Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli baaqiya hor le ay ka imanayaan oo looga digaya shacabka deegaankaasi in ay dhanka ay u boqoolaan ama ay u guuraan magaalooyinkii dhowaan lagu xasuuqay dadka aadka u tirada badan, iyadoo aqoonyahanka ka soo jeeda galbeedka City ay fariimo isdaba jooga ay u dirayaan gebi ahaanba shacabka galbeedka City. Maxaa ka jira in degmada Yoocale guddoomiye ku-xigeenkii iyo laba askari oo ilaalaho la socotay ay gebi ahaanba afduubeen xoogagaan haybtooda la garanaynin loolana tallaabay dhanka iyo Somaliland, iyadoona dowladda deegaanka Soomaalidu ayna weli ka hadlin. hase yeeshee warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in guddoomiye ku-xigeenkii Yoocale la afduubay saacadda la jaaniyay cidhib asaga laba askari oo la socotay aan la haynin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageeradiis hoos u dhacday iyadoo 100,000 oo qof ay kala laabteen Falowi. Farmaajo ayaa qadar ka qaybgalaya shirka qurba joogta, iyadoo halkaasi xisbiga nabad iyo nolol uu taageero weyn ka helayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa barnaamijka waxay ka qaybgalaya faragode. Faragode, soo dhawow waqooyiga Ethoobiya maxaa ugu dambeeyey? Shidowaad yaad baad u mahadsan tahay. Waqooyiga dalkaasi Ethoobiya xaaladdu waa ay kacsan tahay. Waxaa la arkahayaa ciidamada TPLF oo si weyn u gaafuureegaya caasimadda deegaankaasi ee lagu magacaabo Mekele. Sidoo kale waxaa jira in ciidamadii faraha badnaa ee dhowaan kasoo gudbay xadka Xumeyra laftigoodu loo dhigay xaflad weyn, taasi oo ay dib ugu biirayaan ciidamadoodii TPLF ee dagaaladii ay kala lumiyeen. Marka waxaad moodaa dhaqdhaqaaq weyn baa meesha ka socda. Dhanka kale, ninkii la oran jiray Gabrizion Gabramakahil iyo Getaju Reda khilaaf weyn baa soo kala dhexgalay. Xaaladduna waxay gaadhay barako male meesha la tilmaamayo in Getaju Reda uu haatan urursanayo ciidamo fara badan, taasi oo ay dabada ka gantaalayaan ama ay barikantaalayaan nimanka lagu magacaabo ama xukuumadda Addis Ababa. Marka meeshu waa la isku fahmay, abiyana waxaad moodaa gool siyaasadeed inuu meesha ka ciyaaray oo aad moodo inuu kala jebiyey ama uu kala dhexgalay siyaasad ahaana u dhexgalay nimanka lagu magacaabo Tigreega oo hadda ka hor aan lahayn meel laga dhexgalo ama meel lagu kala jebiyo. Marka hadda waxaad moodaa lafagar iyaga la isku jebiyey ayay Soomaalidu dhahaane in ayaga dhexdooda la isku jebin doono ayaad moodaa haddii uusan magaranaysaa si tartiiba uusan uga siibanin ninka lagu magacaabo Getaju Reda oo haatan aad moodo xaaladdani ku ciirsan tahay inta badanna laga awood badayay. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in odaygii Gabrizion Gabramakahil ahaa laga yaabo inuu iscasilo amaba uu meesha dhaafo, taasi oo ay sida wararku sheegayaan inta badan ay diidan yihiin cuqaasha waxgaradka iyo dadka ay talada ku gowda ee deegaanka gobolkaasi Tigreega. Waa mahadsantahay faragudow ee ra-iisul wasaaraha Ethoobiya
وقت وحن جماد عرس قدرية تكرانيقة وحا كسو وريكتو كليها وحان ما يلاو ما يا كسو وريكتي او ما لنتي لباد بابا حدا لقجرة وقتي هذا الجينتي ريزو زارة حد دالك إثوبيا ما لقا يا بابي أحمد انتو كاعد كالا سياسة احان اما حوقا وسكو جبية تكرانيقة إن وحان كاسي وكال يقلي لما عمر اساقا ستوهس ووهس ووهدي تي بلافان كاسي اي بربورتو كبي هانا ملاحظي إذا ما تكرهوا أي هل كاسي كوكا بحصلان أو نقطة ما هم يروا قعنتا وأبي كوا كوايا هدي أبي أرد أس أصور تكشو سوما قول وين وأبي سياسة إيتوبيا كجاري إيه والله يا مركز اللوفير يا هرتا إيتوبيا أم بابا نظام كان هاتن كتالي يا أرد كيلو وأرنت كليا يروح علينا يان يا هبين يا مالين باي ورد يان شدو أي كدون يان إن أي كلا دح جلان أم بابا أي كلا قيبيان xoogaga ee tigreega ee isku duuban ee midnimo doonka ah ee xurriyad doonka ah ee doonaya maxaan ku dhaabiyay inay afka ciidda u daraan mar horena oo ku sugta dagaalkii labada sano ahaa ee ka socday deegaankaana ee holaca uu kala kulmay ninka lagu magacaabo jiray Abiy Ahmed hadaba Abiy Ahmed geed dheer iyo geed gaaban wuxuu fuulay lacag aad u far badan oo ku bixinaya sidoo niman kan u kala qaybin lahaa iyagana uu isaga horkeeday laakiin dadka inta badan siyaasada ka faalooda waxa la leeyahay waxay leeyihiin gudiyo sida gudiga maxaan ku dhahaa shuyuuxda oo kale ama baddu qeytido kale iyo gudiga siyaasada iyo gudiga maxaan ku dhahaa arimaha sirdoonka iyo xaye iyo xalinta khilaafaadka deegaanka Tigreega saddexda gudiyo oo kale hoosaysa saddexduba waa saddexda gudi ee inta badan wax maareysa shacabka Tigreega iyo guud ahaan dadka ku nool deegaanadaasina oo xataa muslimiin far badan ay ku nool yihiinba waa ay ka maxaan ku dhahaa waa ay ku kalsoon yihiin gudiyadaasi waxyaabaha la soo gooyana cid hor istaagi karta ama cid dhaafi karta ma ay jirto marka hadii xaaladu sii murugto waxaa suuragal in gudiyadaasi dib loogu celiyo oo ay suuragal tahay in dib loo xaliyo laakiin xaaladu haatan waxay maraysaa barakamala ninka geedaha jureedaha oo jawaano lacag looga soo xambaariyay magaalada Addis Ababa ayaad moodaa inuu magaranaysa garoonka iyo inta madaxtooyada ee deegaankaasi uu haysto meesha magaranaysa garoon gabo makaheela ciidamada ugu faraha badnaa iyo shacabka Tigreega ee deegaanadaas inta badanba ay taasiga taageersan yihiin ambaba uu asaga haysto waana arrinta laga cabsii qabo inuu dagaal u dhaxmaro oo qolada maamulka iyo qoladan kale u dhaxmaro inkastoo ciidamada makala kayaaga ay ku sugan yihiin garoonka iyo maxaan ku dhaa goobo muayyan oo gaar ah ee waxaana la tilmaamaya ciidamada saldhigooda ma badna laakiin waxa suuragal ah hadii uu dagaal dhaco ama ay xaaladu faraha ay ka baxdo inay suuragal tahay inay taageeraan geedo jureeda iyo kooxaha yar ee asaga ma garanaysa ay ku hareeraysan laakiin laba gooraba أبي أحمد فرينتيس وحي هاي فرين أذك بها هاي وحانا فيرين دورنا منك لغو مقع عباشيدو بل سيدا أي أغا جوابا جواب مدايسا أمسا جوابا كلا سعوطة مية كبحين دورنا واسؤالها اللي سويدين دورنا انتا بدن دادك شعب كيري توبية أي إنها كوها يا مرباهين تا قبل كتكريغا سي يوحيابها كسوح جوجيلة ساعدها سوح سعودة أما مالمها فودة نغسوها يا ee ay kaga hadli doona hadduu rabbi idmo khilaafka curtay iyo waliba hadalka adag ee ka soo yeeray Abiy Ahmed oo ah ra'iisul wasaare hadalkaas Ethiopia waa maasantahay farqada waa ida gobolka Amhaarada maxaa u dambeeyay ee gobolka Amhaarada wali waxa ka socda dagaal xoogan ba ka socda laakiin hadana warar soo kordhaya ayaa sheegaya in xoogaga Tigreega ambaba Tigreega lafta maadaama laftigoodu aad mooday inay soo diyaarinayaan inay haatan gudiyo u dirayaan isku dhafa oo maxaan ku dhahay loo diriyo faana iyo qoomiyadda Amhaarada oo lagu tilmaamayo gudiyadaasi sida la saa kaashana laakiin qolada faana wali uma soo jawaabin sida wararku sheegayaan waxaana wararka lala xiriirinayaa in hadda ka horba ay jireen in magarnaysa wada hadalada dibadda ee ka socday oo labada qoomiyad ay kaga wada hadlayaan deegaanada Warqeyte iyo Raaya iyo sidii xal waara looga gaari lahaa maxaan ku dhahay khilaafka labada qoomiyadood u dhaxeeya ayaa laftigooda la aad iyo aad loo qaada dhigahaya laakiin hadii ay timaado in magarnaysa qolada Tigreegu ay abiyo dagaal ku qaadaan waa lagama maarmaan inay labada qol heshiiyaan muxuu ku heshiiyaan sidii taliska meesha looga saari lahaa kadibna ay deegaanadooda ay ka wada hadlaan sidii mustaqbalka maxaan ku dhahay xal waara loogu gaari lahaa deegaanada Walqeyte iyo Raayo inkastoo maxaan ku dhahay deegaanada qaar ayba ku sugan yihiin maxaan ku dhahay ciidamada aad u fara badan oo Eritrean oo lagu qiyaasayo xataa 700,000 inay kor u dhaafahayaan oo dabaabadkoodii iyo hubkoodii wata waana arrimaha murugsan ee waqooyiga dalka Ethiopia marka laga hadlayo waxaad moodaa siyaasada isdiidan iyo waliba maleeshiyaad fara badan iyo ciidamo ee kala socda in ay ku sugan yihiin waqooyiga dalkaas Ethiopia waana mid u kaba gelinaysa burburka Ethiopia dadka ka faalooda sida ay tilmaamayaan waa maasantahay farqada sidoo kale xogaga OLA ee ka dagaalamay deegaanka Oromia
ayaa waxay ku baahiyeen warbaahintooda inay ciidamadoodu ay dhanka adisa waxay u ruqaansadeen military aad u tiro badanna oo gobolka Oromiya ay ka hawlgeli jireen intiisa badan ay jabeen ka dhigisna ay ka wadaan bay sheegeen gobolkaasi inkasta oo warka madax bannaan aan la haynin hadalka ka soo yeeday oo walaal sida uu ogsoon oo leeyahay dowladda Itoobiya rade dagaalo xoogan ayaa dhexmaray waayada ugu dambeysay inkastoo la leeyahay waxa gacanta ku haya waa saraakiisha oromada qaybo ka tirsan ee waabi axmed isku dhacsayeen laakiin dowladnimada ay isla diidanayaan ayaa oo walaal oo hoggaanka u haya haddana qolyahaasi marba markii ka dambeeyay guulo waaweyn ayay sheeganayaan ayaa u dhahay oromiya dowlad ayaan u dhiseynaa oromiya la dhaho oo gabi ahaanba ka madax bannaan dalka Itoobiya laakiin wasaaraha Itoobiya dee way is yaqaanaan oromadu isagu walaac badanba kama qaban moodaa nimankan ku dhawaaqaya sabab qarka u jira laakiin isagu dhibaato wuxuu arkaa oo kaliya ishiisu ay qabataa waqooyiga dalka Itoobiya oo dhanka nimanka Tigreega iyo nimanka Axmarada oo nimanka sida weyn ay isku hayaan waa qoomiyadaha dalka aan dhaho xukunka Abi Axmed farqigu hadda dib kugu soo laabto galbeedka City weli baaqiya laga soo saaraya aqoonyahanka u dhashay galbeedkaasi waxay leeyihiin dadkan yani afar loo loogin dad iyo waa ku noqonayna magaalooyinkii arrintan waa arrin shaqo la gelina ma kula tahay dadkan inay hadday ku laabtaan ay afar ka nabadgelayaan deegaanadoodii wallaahi horta baaqiyadaasi waan arkahayay laakiin sidoo waxaad ogaataa marka laga hadlayo deegaanka Soomaalida gaar ahaan galbeedka gobolka City in madan ka hadalay Itoobiya waxa ay doonaysaa dadka Soomaalida in laga barakiciyo arrintana waxay ahayd dhig joojin la doonayo in ay dib isu soo abaabulaan ama awooddoodii dib loo mideeyo nimanka canfarta oo dagaaladii ugu dambeeyay muddada bisha ku dhow ka socday galbeedka gobolkaasi City deegaanna fara badanna gacanta lagaga dhigay daraakirada in ay dhiig cusub helaan ciidamadana tababartaan ma garanaysaa sidoo kalena ay ma garanaysaa hubkoodii iyo dib ay isu soo abaabulaan ayaa loogu talagalay laakiin looguma talagelin heshiis rasmi ah iyo nabadgelyo ka dhacda deegaanadaasi dadka ciisaha ee degan deegaanadaasina way og yihiin inay canfartu 24 saacba abaabul ay ku jiraan waayo waa dad isfahamo oo dee luqad ahaan iyo dad ahaanba waa dad dee ma garanaysaa isku meel isku deegaan maartay oo dar isoo is yaqaana weeye marka dadka ciiso ee deegaanadaasi degan way is og yihiin midda labaad waxaa la yidhi maridaga allah maridaga anaas maridaga allah dago mar labaad degan ana is dagan Soomaalidu ku maamara markii hore ee looga soo baxay 400 ee shacabka ay dhigta dhiga u dareen ambaba ay laayeen waxay ahayd waa mar ay Soomaalidu u dagnayd baahad laakiin maanta haday dib ugu noqdaan ama baaqyada is daba dhacayay ee xagga ka soo yeelay ay yeelan waxaad moodaa aniga is dagay inay noqon doonto canfartuna dagaaladii ugu dambeeyay lugtooda ayay la baxeen dhalinyaro fara badan oo qoomiyadda danaakirada ka soo jeeda ayaa ma garanaysaa lagu wayeen waana mid ay inta badan haatan ay odayaashooda wax garadkooda iyo dadka maxaanku dhahay ee danaakiradu ay u xambaarinayaan in dagaalo khasaare fara badan oo siyaasad iyo qorshe iyo sirdoon midna lahayn inuu ninka lagu magacaabi jiray awal arba uu ka geystay deegaanadaasi oo waa mid ay ma garanaysaa doonayaanba inay ku maxkamadeeyaan awal arba ambaba hadalaynta weyn ee ka dhaagay ee ay canfartu hadal hayaan meel kasto ay joogaan ama Djibouti ha joogaan ama Eritrea ha joogaan waa arrinta ugu weyn waxa weeye dhalinyaro fara badan ba meesha lagaga dhintay Soomaalidu baa nagu soo duushay marka sida aan u aarsan lahayn baan u aarsanayna midda labaad dadkana gaar ah ayuu hayaa beesha ciiso waxay u arkaan inay Soomaaliyo odil waa sidii ayagu qabaare in ma garanaysaa ay isu soo raaceen isu soo baysteen marka waxaan ugu baaqaynaa beesha ciiso iyo dadka deegaankaasi deganba inay aad isaga ilaaliyaan nimanka lagu magacaabo danaakirada oo ah waxa weeyaan diin iyo ma garanaysaa wax lagu aamino midna aan lahayn diina male wax rag lagu aaminana male waxa weeyaan aqoon kale iyo xikmad kale idin kala wadina male marka dadka shacabka leeyahay deegaanada dega oo nool gurigaada ku noqo waxa weeyaan waa khatar waxa weeyaan khatarta ugu weynad weeye waxaana uga degaynaa magaranaysa dadka shacabka inay deegaanada ku noqdaan gobolka City waa u ballaaran yahay deegaanada kale ha tageen wixii difaac ah dhalinyaro ah maxfada leerana ha tageen deegaanadaasi si ay uga difaacaan intuu isbeddel mugla uu ka imaanayo gabi ahaanba gobolka City waa Itoobiya hadda ka hor waan ka hadalay ay kala dhahay istaraatiijiyad kala duwan oo ay ku doonayso buuraha silsiladda ee dir dhabo ilaa iyo maxaan ku dhahay isku xiro gobolka Awdal ilaa iyo Zeyla iyo Lughaya gaadhaya in ay mar uun hesho si ay dullaha u soo qaado waana arrinta ay doonayaan Itoobiyaanku mar walba ay ku riyoonayaan. Waa mahadsantaa faragoodu sidoo kale degmada Yowcaale xogaha kamid waxay sheegeen in gudoomiye ku xigeenkii degmadaasi iyo laba askari oo ilaalo la socday gaadhiga qabaalka inay xoogo kubaysan oon haybtooda la gelin ay jidka u galeen ayna gabi ahaanba ay afturteen lala leedhanka iyo Soomaaliland ayay la aadeen xogtan kulli kulli wuxuu kasoo kordhay wararkeena dambe ayaad si fiican ugu maqal doontaan laakiin waa warar isoo taraya inay xoogo kubaysan oon haybtooda la gelinay halkaasi ka afduubeen
ayna wateen laba gaari oo laanguruus oo ciidamo ay ku wateen kadibna ay la tallaabeen baa la leeyahay laakiin waxay kasoo kordhay halkan ayaad ku maqal doontaan faragooda qadar baan tegaynaa qadar maxaa ka socdaa waxa weeyaan shirkan qadar ka socda haddii aan bulshada soomaaliyeed ninka lagu magacaabo shida uu bidhaamiyo shirkani waa shir hadda ka hor ay dowladiyaana dhihina nimankii la oran jiray dam jadiid ay ka codsadeen waxa weeyaan muddo 3 sano ka hor ay ka codsadeen dalkaasi qadar hadda ka hor baan ka faallooday marka waxa weeyaan shirkaasi xilliga ay mucaaradka ahaayeen qoladan dam jadiid ayay ka codsadeen dowladda qatar in kharashkeedii iyo hudheelkeeda iyo magaraasa cunnada iyo wax walba ku baxaya iyo tigidhada in ay dowladda qatar ay bixiso arrintii ayaana looga soo jawaabay xilli ay qoladaasi dam jadiid ay noqdeen dowlad ay noqdeen ayaa looga soo jawaabay maadaama magaranaysa dadkaasi lagu casuumayo meesha oo qaar qurbo joog yihiin qaar qolqol joog yihiin ayaa waxaa tigidhada iyo hudheeladoodii iyo kharashkoodii oo dee malaayiin doolar ay ku baxayso ayay dowladdu qatar magaranaysa bixisay 400 oo ruux oo erga ayaana la rabay shirka inay ka qayb gasho oo mustaqbalka Soomaaliyeed lagaga hadlayay oo dam jadiid ayaa wata marka shirkii nooca ahaa maadaama dowladda qatar hadda ay ka soo jawaabtay haddana kooxdii dam jadiid ay baa villa Soomaaliya dhex fadhiyaan ayay waxay sameeyaan 200 oo kamida 400 ayay ka qaateen laakiin shirka 200 ayay magaranaysaa u cumaamadeen laakiin lacagtii loogu talagalay oo ilaa 400 oo tigidhada gaaraysay dibba iska abaabulan oo dowladdii bay waxay u direen magaranaysaa fariin ah 400 oo ruux 400 oo ruux tigidhada iyo lacagahoodii aad soo dirteen waxaanu dib ugu soo ururinay ilaa 200 oo ruux erga marka horta shirku waa shir noocaas oo kale oo dam jadiid xilligii mucaaradka dowladdii maxamed cabdullaahi farmaajo markay ahaayeen ay ka codsadeen dowladda qatar inay 400 oo erga ay u qaabilso halkaana lagu gorfay xaaladda dalka soomaaliya haatana lacag ahaan iyo dhaqaale ahaan bay uga faa'iideysteen 200 oo ruuxna way tuureen 200 oo ruuxna qaar iyaga kamida ayaa meesha la geeyay qaar fara badan oo maxaan ku dhaq qurba jooga oo diaspora ayaa meesha tagay warar kale ayaa soo baxay oo la leeyahay shirka weyn ee socda mooyaane shirar kale oo gaargaar ayaa jira oo kooxihii ka dhurdhurdeen jira koonfurta soomaaliya wada hadallo ma garanaysaa ku matelaya waa sida xog hoose ay nagu soo gaadhayso laakiin waxyaabaha la yaab kale shidu ee meesha ka socda waxaa kamid ah in wax mustaqbalka dalka soomaaliya dan u ah ama magaranaysa ummadda soomaaliya lagu qanciyo uusan shirka kaba soo jeji lahayn waxaan arkahayay wasiirka arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo axmed fiqi ninkii ahaa fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda oo run ahaantii asaga shaqsiyan markii la yidhaahdo waa nin la dhihi karo xoogow waa nin geesi oo hadliba kara oo dee magaranaysa dowladda xasan sheekh maxamed ku jirta xoogow wadaniyadna waa ku jirta waana nin magaranaysa beeraha habeerkeed kasoo jooda xoogow waxa ku yar jirtaba adadeeg baa ku jira iyo geesinimo laakiin waxa weeyaan sida kale ayuu aqoon ahaan u liitaa oo maartay nin hadda wasaaradda arrimaha dibadda dalka soomaaliya oo dal burbursan uu maartay la dhihi karo uu kafargareyn karaa ma aha marka si kastoo ahaataba wuxuu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay kaga adkaadeen dhanka diblomaasiyadda iyo dhan walbaba taasi oo aan dhihi karo waa arrin been oo aan waxba ka jirin Itoobiya 6 kun oo ciidama ayay ka tallaabisay gobolka Hiiraan iyadoo isku ballaarinaysa maxaan ku dhahay Hirshabeelle oo idil dhanka kale maxaan ku dhahay waxa ay ka iyadana ka tallowday meeshii la oran jiray Bayabokol iyo gobolka Gada intaba way ka tallowday marka ciidamada Itoobiya oo aan sharciyad u haysan dalka Soomaaliya inay galaan marka laga reebo kuwa ka tirsan AMISOM ayaad muddo 24 saac inay kusii qulqulayaan tallaabooyinka ay badda Soomaaliya kaga sheekeynayaan 24 saac Itoobiya maalinba maalinta ka dambeysa ayay ka hadalaysaa oo 24 saac afkaba kama qaado laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka mid ka yahay kama hadasho waxba kama dhahdo waxba kama soo qaado jawaabtii ugu dambeysay ahaa hadda uu kaga hor hadlahay asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba goleyaasha wasiirada wax jawaabo ka soo bixiyay ma jirto aad wuxuu aflagaadayaa xataa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay inaysan dowladnimo iyo habka loo maamulo midna ayna garanayn taa waan ku waafaqsanahay Abiy Axmed inuusan Xasan Sheekh Maxamuud habka dowladnimada loo maamulo ama dalka Soomaaliya loo badbaadin lahaa inuusan waxba ka garanayn aad iyo aad baan ugu waafaqsanahay ninka lagu magacaabo shidow laakiin marka aad isku soo ururiso shirkaasi waxa weeyaan waa shir lacaga lagu kala qaatay waa shir dowladdu ilaa dowladdu waa dhadhama raadisay dhadhama ay ku raadinayaan meel kasta oo ay tagaan weeyaane wax shir oo natiijo ka soo baxaya ma jirto waxyaabaha xiisaha leh haddaan kugu sii daro waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayay dhammaan ugu tageen hooygiisa oo ay soo booqdeen iyagoo u sheegaya markaa fariin ahaan hoosta uga diraya in dalkii Soomaaliyeed uu aabala-aan yahay Xasan Sheekh Maxamuudna uu caagsanayo maxaan ku dhahay marka arrimahaasoo idil weeye ninka lagu magacaabo shido waa mahadsantahay faragodow
حاجة جرا إن حسن الشيخ محمد أفر لا تنسى على صورة بقول كل وقف إفلو كل لاتين من عيونه حلو قلب صدق والله أردت سيرت وحويا وكيف السنة يا أمد الصومالية ماشي إن قال لي السنة يسأ قفل بو الصومالي أو حويا هكا فريم بابن وقدر يا ضد كفلو أنا هرت فلو إيماه هاي أنا كفلو إيماه أنا وحويا حسن على خير رأيه مع عبد الله فرماجي رقص أنا فلو إيماه أيا أيا فلو ما أتكلم أقول حكوب ورنا يا فلو كلا نقطه إما لي الوحوم مري من حلو تب حكم سجال بقول يوحوم جو نقطه سجال بقول ما هو إن بقول بقول كل جارسيو هاي وما تسمع الدوحان أوبا قيابة إني مقدرش فلو كلا نقطه بركي وحويا هدي حسن الشيخ محمد ما أنت كفد الله سعره ماشي دلك الصومالي اللي جود يبي مالك هو سيسميها مال أنا كسر نقول إن أيو قاتينا يا بركة حسن الشيخ محمود وانا وارسنا يا أما بهول كل ده يا أمضى الصومالية ده نبت بعد قرن الصومالية الحياة معها مركة وحرقوا باقي يا أمضى الصومالي مالك استوى الجوجان ده إن الفلو ده قرن نقول عن حسن الشيخ محمود لنا جالس يا بقول كديب لو جود اللي سووا وقاعد تاجر أمس أمضى الصومالي وسكوت وسكوت حلاهي دلك الصومالية ده دوجيت إلا صور ري وحبيع كمان وحور مروز جيت تلال كم تلال أصير يقولون دم شديد في الصومالي هاي ستي سير روا هلدي وطن وما ما هي أم بعد مدائرة مجرنا سكور سيهينة نمد دولة نمرها بمع وحياه بحال ياب كلو حكم بده مر مجرنا سين متكمل السياسيين تدرك الصومالي عن عن صاحبنه نيروب عن كوارك يورب يحوج إذا ما دي إريتريا سد حكونا هاد مركل السوق علينا يه وحال السوق دي عقف عقف يجي بالدور صرر الله وطلع جري جوب اللان هي دي جنر أي كحريني أنكو حاكر جدها لوقا جديد لوفر إن جدها لوقا إن جد جديد كلوفر وحاكر أيضا الدولة دو أساس 60 مليون دولار كمريكان كالله وطلع جري إن بلاها هور الدولة دو أي أوقات دكتور مجرنا ساي أي أوقات دكتور إذا ماذا مشار أي أوقات دكتور إذا ماذا آدي آد بي أوقات مارته أي أقوينا يعني دولة إريتريا أنت النوع تبنكي مليون دولار حسن الشيخ محمود بفرقها كوشة طيب بس بلدور سردي نوع حاجة هواي كيسي بقى يبصري مركا نم بلدور سردي لو قلت لك إذا إذا كهواي كيسي يبصري يعني تبنكي مليون فرقها كوشة طيب والله ودي وحاسي صومالي نما نما إسلامي نما دين ما بقر ما أو دولة نما نما دولة نما نما حسن الشيخ محمود أنا وان قرر الله وعمل الله رمال وكوس عضو سي وانا نكر عرفتي وحوي مركي ومعارك واحد وقدي جاي هاي وانا كي بقدر سني كي هلابور كي أوسم يلاها سومالي هشيس الدنيا نهشيس لا نكوس نكوسم يوتو ونك حريوي هاي مرك أنا وحن وباقى هي أمضى السومالي نيل وبقى الدنيا كي تشوجان إن الفلوذة كلا النقطان حسن الشيخ محمود فلوذة هلا كلا النقطة حسن الشيخ محمود فريمه الله قدره إس أسير ولمه الله قو بره برشاد الله قصة قرة سو أسير له أدي أبو ماتين فرقة داودة يا ليدن كنا بعد ماتين تيم برامج كسي شير قريا ميل فوق نا غارسيا إنت برامج كان برامج لما يدا كوكل مدونه سلا يا نبض قريش